odayaal halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka dhaceen dagaal u dhaxay ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanka hadda magaalada Laascaanood waa ay degan tahay waxayna ku soo qabtay sidii hore waad aragtaa baabuurta iyo sawaxanka iyo sida ay tahay u jamgareysan tahay waxaan mikrofoonka la dhaxqaadnay qaar ka mid ah dadka shacabka oo ka warbixinaya magaalada Laascaanood xaaladeeda bismillaahir rahmaanir rahiim waxa la yiraahdaa Cabdi Saalax Cabdullaahi oogle waxaan ahay taliyaha traffic-ka ee gobolka ACC dawa kuwa baabuurtii way idinkaas wax weyn magaalada waa nabadgelyo shaqadu sideedba ay socotaa ciidamadii qaranku waa kuwa booliska kale xaggaas ay joogaan iyada anna halkan aan qaabilsanaa hawshu waa ka magaalada waa nabadgelyo hawshu waa kala socotaa iyo walaal iyo naftigoodu alxamdulillaah rabbil caalamiin dadkii magaalada way ku soo noqdeen shorra شوف بالعالمات واحد أقول مهم سنة ودتك قرار شو تواها باورت بعدين شري وحنا والله قرر يستي دتك ودي دتك ودي الدين تود يوم مجال ما دع عضوة أيانو أيانو النهاي وقرت إذا نوح كده لنا ما إله يبون بعض ما استحقان بلا لا استحقان قضية ترى في كده وش غير دتك يا دتك بقى وش غير لنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حتى نواكوا سب باورت بان كلا هاجي يا كان كلا وضع هرشا وقرت مركا هذا سقدي وخلاص صعدت ويدين كارتا وقرت الحمد لله شرم العالمين مركا وحويات دين كلفت جينو حوي واحد كنت تان قرمت يد دقال سوبت ودوري يا شو يا صحفيين تدين ذلك تشوجين عدو احنا قد بس عدو احنا قد تمدنا من ناهي الليل يدين كنوا شكر على واجب الرحمن الرحيم المقالد هو عمران تهاي مقالد هو الله قحي لكن هذا شعب كي واكو صار نقضي وارك تاسيدة أي مارك تي جناسي وكل الصعدة وحن كل شيء جيا قح إذن كوي إذن كود دمبينا يا قح قح صار معناها مجال هذا قصة هذه نيسان إذن كوي إذن كود دمبينا يا موسى وحن كل شيء جيا حدو كذا ما هذا إذن كي ملتري جاها وشعب أديك سنة يسوع هرت واحد يا قرني ما يروح شيء يسوي وابن annaga wali shacabka iyagu wali hub ma qaadan waxa dagaalamaya waa wiilashii u tababarnaa ardaydi iyo maxaa ahayday macallimiintii waxa dagaalamaya militarygaagina dhamaa shacabka hadda u yeeratan haday waa barqa barqa lagu leefaya jabaahirta isimada dhaqanka anigu afka dhaqanka ku hadlaya gobolada ACC waa caaqil mahdi xaji cabdullaahi oo ku hadlaya afka dhaqanka waxaana u sheegayaa haduu ilaahay niiro yahay muuse biixi iyo nuux taani waaba dhintay waa la leeyahay iyo ina kaahin hawsha maanta ku dhacday iyagoo maanta annagoo ciidan aanu haysan oo dadkii shacabka isku tashaday ah baa la difaacay soddon cisho ay soo geli karin laayeen Laascaanood annagoo ciidan helana maxaa moodaysaa waxaan u sheegaynaa anagu daraawish baanu nahay waddanka iyo dalkana dadkii difaaci jiray baanu nahay soomaali kala goyntiisana maanta diyaar uma nihin annaga waddanka dhul baahantan ilaaha dhulkaasaanu la buruudnahay dal iyo dadba waxaanu nahay dadkii dalka u soo halgamay maantana waan u halgamaynaa oo kala go'aasaanu diidaynaa waxaan kuu sheegaynaa ninka wiilka la leeyahay turkiga laga keenay ee caare caaro waxaan kuu sheegaya saraakiisha hore meesha maran waad ka warhaysaa meeshan ha ku soo degdegi in badan baad joogtay wixii ilaahay kaa siiyey ka cuntay marka adiga lafahaga u turbaan ku leeyahay caare waxaana u sheegayaa haduu ilaahay nuur roon yahay ee Jabuuti wax kale uma jirtay Soomaaliya oo dhan bay duulimaad ku tahay dhibta ay ku hayso haddeer waxaan ognahay baabuur inay soo rartay oo ay soo rartay iyo hub iyo tekniko ee leedahay ay isku baabeen Soomaali meel ay joogaanba marka waxaan u sheegaynaa tikada barbare rabtay inay soo xidhaydna siyaasadda u jeedo waa taa naf kale uma hayso wax irir la ilaahana ma jiraan ee haduu muuse uu leeyahay haduu ilaahay kuuro yahay uu ku leeyahay anigu irir Soomaalaan lahay oo dir baan lahay ha sameeyo haduu ilaahay kuuro yahay xasan sheekh maxamuud baa waddanka haystay daa taageero waa soo dhaweeyo waxaan leeyahay halgankii waddadiisii buu hayaa waana ka mar dhalin doonaa insha Allah tacala waxaan rabaa halkiina hal qodob kaga hadlo hal fariin uga diro dad shalay habeen hore iyo dhamaaneedanba ku dabaaldegay magaalooyinka Burca iyo Hargeysa dadkaas oo runtii waxa laala waxa ay macnihii aan ognahay horta inay digasho tahay hadalladoodii baan dhageystay runtii dadkaasi waxa ay ku hadlayaan iyo caqliga ku jira waa dad been sadan sano lagu saababiray waa dadka aan la yaabay waxay aaminsan yihiin dadka aan la yaabay markii hadalladoodii dhageystay waxay aaminsan yihiin
in aan laascanad uu ka dagaalamayo ay ka dagaalamayaan askartii aan askartii sayidku waxa kale oo aaminsan yihiin in wali siyaad barrenool yahay waxa kale oo aaminsan yihiin in wali farmaajo uu madaxweyne yahay dadkaas aqligaas ku jiro waxa la horti isku fiirsada oo isdhageysada isdhageysta ilma arayaal isdhageysta kilibada la in ka soo duubay dib u dhageysta ma lahayn oo isku noqdo dad baatiin nool oo aqli leh warlaascanad waxa leeyahay laascanad waxa ka dagaalamaysa dadkii u dhashay ka dagaalamay ardaydii baa dulmiga diiday oo ka dagaalamay ee kama dagaalamayaan ee askartii sidka ee madaxweynaha farmaajo ee kama aha Soomaaliya ee Xasan Sheekh baa ka ee waxaan joognaa magaalada Laascanood waxa weeye Laascanood xaaladda ku jirto cid kasta way ogtahay ee way Ilaahay mahadis weeye ee nimankii ee sanamta ahaa ee magaalada ku soo duulay ee gabi ahaanba magaalada waa laga saaray ee haddana waxay wadaan abaabul maleeshiyaad beeleed ah ee Hargeysa iyo Burca waxa ka dhacay waad aragtaan ee waxay ku sifoobeen inay waxa weeye ku raaxaystaan xasuuq umada Soomaaliyeed ee weyn isku raaceen taas ee waxaan maleynayaa Soomaali maanta way ka dhiragsan tahay arintaas ee nimankaasna kuma haboona waa inay adduunka xataa ku sii noolaadaan waa TPLF weeye SNM iyo TPLF waa isku mid waxay isku raaceen inay magaranaysaa geeska Afrika munaafaqad iyo dagaal sokey kala dhaxdhigaan hadaan nahay dadka ku nool deegaamada SSC haduu nafar naga harayn rag iyo dumarba horena waan u sheegay haddana waa sheegaya adeer dagaalkaas waa la gelaya waa lagu jiraa haddaad soo ururin lahayd ardayda haddaad soo ururin lahayd iyo haddaad gabdhihii keeni lahaydba annagu waxa weeye ilaa caynaba waa soconayna hadduu alaydno deegaankan annaga leh waa nagu soo duusheen soomaali oo dhan baa marqaatika gaal iyo muslim adeer gacal iyo xabad baa naga dhexaysa wax naga dhexeeya ma jiraan oo kale waa wadoogiya taa laga dhegsan yahay isbitaalada bay garaacayeen waxay garaacayeen korontadii waxay hadda shalay sameeyeen warshadii biyaha tageen cadawnimada ay qabaan bulshadii way duqeyeen waxa xabad bay la dhacay weena bilaqaysteen magaaladii way bilaqaysteen niman Mooriyaan la soo diray Mooriyaan ah de 1988 bay arsanayaan waxba la harinaan oranaynaana wax allaali waxaad bilaqaysan kartaa waxa qaadan kartaan qaata laakiin waxaan ni sheegay anagu cala calimayno anagu cala calimayno waxa weeytana waa iskaga daba imaanaya deqriyahaas anagu qaniimo ka dhigana haddii ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank